kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijyadeenna. Qodobada aanu diheenna waxaa ugu waaweyn: dagaal maalinkii afraad ka socda waqooyiga Itoobiya, furumaha dagaalka oo lagu gala adkaan laayahay, Tigray waa markan waa la go'doominayaa in ka badan 4 jiho ayaa laga weeraray. Haddaba wararkaasi warar kale ayaan eegi doonaa xaalka guud ee waqooyiga Itoobiya iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan, meelaha ugu daran iyo meelaha hadda la duqeymadu laga fuliyay ayaan eegi doonaa. Haddaba aragtidaadu waa inuu muhiim qaybta hoose commentiga ayaad noogu dhiibi kartaa muuqaalkeena Laxar oo sheer garee saxbada kala gaarsii aynu ku bilowno. Dagaalo culculus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigrayga ayaa waxay ka socdaan deegaano badan oo ka tirsan gobollada Woola iyo sidoo kale deegaanada kale ee Gondor, taasoo la soo warinayo in dagaaladu ay yihiin kuwo aad u culus. Deegaanada ka tirsan Gaynt iyo sidoo kale Dabre Saabad ayaa ah dagaalku mid aad u culus, iyada oo labada dhinac guula ay sheeganayaan. Dagaaladu ma aha kuwii hore oo kale, waa ay ka duwan yihiin maadaama duulaan adag uu socdo ee la doonayo in labada dhinacba ay qabsadaan magaalooyinka Bahardaar iyo sidoo kale Maqal oo ay Tigray iyo Amxaaro caasimadood ay kala tahay. Tigray hubkii ugu cuslaa oo ay haysteen ayay buuraha ka soo saareen una soo daabuleen furumaha dagaalka ka socdaan, iyada oo Amxaarada iyo xulafadeeda iyaguna ay hub iyo ciidan ay heli karaan isugu keeneen furumaha dagaalka ka socdo. Dhinacaba waa dhinac walba dagaaladu waqooyiga Itoobiya way isa sii baabi'inayaan, wayna ku dadaalayaan in ay nin walba guul uu gaaro, mid walba waxa uu rabaa in uu isagu guuleysto, lamana saadaalin karo xaalka Itoobiya waxa uu ku dambeyn doono iyo sida wax noqon doonaan maadaama halis badan ay ka taagan tahay. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, dhanka Canfarta iyo deegaano kale, waana ay sii cuslaanayaan, waana maalinkii afraad oo waaga ugu baryo. Taliska Addis Ababa ayaa isugu daya in inta ka horeysa 30 Oktoobar Tigrayga dib ugu celiyo deegaankoodii, maadaama Midow Yurub u qabtay in 30 Oktoobar ka hor haddii ay xabada joojin gaari weydo, dhinacyada dagaalamaya ay kusoo rogi doonaan cunuqabateyn dhaqaale iyo mid military. Taliska Addis Ababa ayaa kaashanaya dalal kale oo ka caawinaya dhanka cirka iyo madaafiic culus, taas oo ay ku doonayaan inay kaga adkaadaan xoogagan. Tigrayga ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka kaashaaman ayay furmaha keeneen iyaga oo deegaanka Canfarta ay dagaalo culus ay ka socdaan. Dagaalada ayaa ka socda laba jiho, dhanka Canfarta markii loo eego gudaha deegaankeeda, ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada Huunta ayaa iyaguna waxay sidoo kale ciidamo tiro badan kusoo daadgurayeen furmaha dagaalku ay ka socdaan. Labada dhinac ee dagaalamaya ayaa kala sheeganaya guulo, balse cid madax bannaan oo xaqiijin karta arrintaasi ma jirto, iyada oo uusan weli fara ka qodneyn dagaalada iyo colaadda baahsan ee ka taagan waqooyiga Itoobiya. Dagaalada ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay sii kululaanayaan barbamarka ka dambeyso, iyada oo duulaan cirka ah shalay lagu qaaday oo ay ka bilaabeen ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada Huunta, kuwaas oo kaabaya kuwa Amxaarada duqeymo waaweyn ay ka geysteen furmaha dagaalka dhanka Tebelef. Inkastoo ay dagaaladu sii joogta u socdaan, haddana waxaa sii xoogeysanaya dagaalku waxa uu ka socdaa deegaanka Amxaarada iyo Canfarta jihooyin badan oo ilaa iyo 7 jiho, laakiin Tigray ayaa saaka la soo warinaya in laga weeraray 4 jiho oo kala duwan. Ciidamada Huunta ayaana siday ama sida wararku ay sheegayaan waxa ay natiijo hor leh ka gaarayaan duulaanka shalay ay bilaabeen iyo sidoo kale maalintii kasii horeysay ka socda Woola iyo Gondor, lamana oga tallaabada xigi doonta maadaama dagaaladu ay yihiin kuwa aanu la soo dhammayn karin. Dagaalada dhinacyada iswajahaya waa kuwa aanu saameyn lahayn marka loo eego xaalkii hore, laakiin dagaalada hadda taagan waa kuwii ugu adkaa ee ka dhaca gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga. 4 maalin oo xidhiidh ah ayaan la soo warinayaa in dagaaladu ay soconayaan. Haddii dagaaladu ay soo gabagaboobi waayaan, waxaa laga rabaa dhinacyadu in guulo ay gaaraan inta ka sugeysa Oktoobar. Haddiise ay dagaaladu socdaan, waa caqabad kale oo hor leh oo dadku dhibaato ku noqon karta iyo saameyn ballaaran. Waartaase maanta 4 waa xiriir ah ayuu dagaaladu culus ka bilowdeen koonfurta gobolka Woolo, dagaalka u dhexeeya xoogaga Tigrayga iyo ciidamada militariga oo taageerada ka helay maleeshiyada deegaanka iyo ciidanka gaarka ee Amxaarada. Dagaalka ayaa si ballaaran ugu bilowday degmada la yiraahdo Tuhuldeera Maria iyo intu dhaxaysa wadada isku xirta Wijaal iyo tuulada nawaaxigeeda oo Heeg la yiraahdo. Subaxnimadii hore ee saake waxaa bilowday madaafiic waaweyn oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, waxaa dhinac walba dhinaci kale uu ku tuuraya madfac ama madaafiic waaweyn oo saameyn ku yeelay ama saameyn ku yeelay dadka deegaanka. Taas ayaana bilowday in ay dadku isaga barakacaan oo ay isaga cararaan goobii ay ku sugnaayeen. Dagaalada waqooyiga Itoobiya ama xaarida Tigray ayaa noqonaya mid kale oo wiji kale leh, iyadoo ciidamada dowladdu ay bilaabeen duulaan karana xoogga Tigray oo ay sheegeen in dib ay u qabsan doonaan gobolka Tigray. Dagaaladii ugu cuslaa ayaana maanta koonfurta Woolo, koonfurta Gondor iyo deegaano kale waa ka socdaan, waana taas sababta keentay in la soo gabagabeeyo
isla markaana la soo afjaray colaadda Itoobiya. Dhinaca kale, xoogga Tigreeg waxay sheegeen in ay horumar weyn ka sameeyeen dagaalka dhinaca koonfurta Wolo, iyagoo sheegay inay qabteen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda, siday hadalku dhigeen, kuwaas oo ka qayb qaadanayay dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya oo ay kaalin muhiim ah ku leeyihiin xubnahan. Tan iyo sidoo kale 5 bilood ee la soo dhaafay, waqooyiga Itoobiya waxaa ka socda dagaalo culus oo aan waxba la iskula harin, kaas oo ay dadku ku tilmaameen dagaaladii ugu cuslaa ee ibad ka dhacay Itoobiya. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in dagaaladu si la mid ah ay u saameeyaan kumanaan qof oo kale oo ay noloshu ku dhibaan, iyadoo colaaddu mar walba ay ka sii dari karto halka ay joogto. Haddaba waxaa la saadaalinayaa halka waa u dhici kara dagaalka. Hadda haddii sidaas lagu soo gabagabeeyo, guusha waxaa iskala Tigreeg, laakiin Amhaaro waxay doonaysaa in iyaga iyo Abiy oo iskaashanaya inay dib u soo celiyaan dhulka ka maqan. Laakiin haddii dagaalada hadda la joojiyo, dhulka maqan waxaa gacanta ku haya Tigreeg, halkaas ayayna colaaddu ku dhammaan doontaa, iyadoo Amhaaro dhulkeedii maqan yahay qaybo ka mid a la haysto aanu awood u lahayn inay soo ceshato. Waana tan keentay oo sababtay in dagaalada waqooyiga Itoobiya ay kululaadaan oo marka ka dambeyso ay kasii cuslaadaan halka ay joogaan. Waana tan hadda laysku qasbayo in tallaabooyinkaasi la qaado. Itoobiya dhinacyadu waxa ay hadda ka wada cabsi qabaan in cunaqabateyn la saaro, laakiin dhan walba waxa uu qorshihiisu yahay in uu duulaankaasi ka adkaado ama uu ku adkaado. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya xulafadooda ayaa waxa ay bilaabeen weerar ciri dhul ah oo ay ku qaadayaan gobolka Amhaaro, qaybta ay kaga sugan yihiin ciidanka Tibalafta. Afhayeen u hadlay jabhada Tigreega oo lagu magacaabo Kataj Reda ayaa waxa uu xaqiijiyay inuu jiro dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhan ciidankooda, taas oo ay doonayso in dowladdu ay kaga adkaato Tigreega. Warbixinadan ayaa u imaanaya maalmo uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed loo dhaariyay madaxweynaha cusub Isniintii lasoo dhaafay, kaas oo ahaan doono ra-iisul wasaaraha 5 sano ee soo aadan, isaga oo wacad ku maray in uu difaaci doono sharafta Itoobiya xilli ay sii kordhaysa cambaareynta caalamiga ee loo jeedinayo dagaalka 11-ka bilood ka socda waqooyiga Itoobiya, kaas oo ilaa iminkaanu waxaa loo helin sanadihii ama sanad ka badan. Afhayeenka Tibalafka Tijrada ayaa sidoo kale sheegay in weerarada ay ilaa iyo hadda yihiin duqeymo cirka ah oo ay fulinayaan diyaarada dronesa madaaficda militariga. Waxa uu Kataj Reda sidoo kale yiri ama uu sheegay in kumanaan askari waa lasoo dhoobay waqooyiga gobolka Amhaaro, kuwaas oo ay ku jiraan aagga Gondar iyo waqooyiga Wolo. Waxaan ku kalsoonahay in aanu iska caabin doonno weerarka iyo jiha kasta oona naga soo weeraro. Waa ku taagan doonaa ama ku taagan caga adag ilaa qabsashada laga qaado, ayuu yiri mar kale. Weerarada ayaa ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala gobolka Amhaaro Khamiista iyo Jimcihii, sida ay sheegeen ilaa wareediyo lasoo dhaafay. Ilaa Sabtidii, wakaaladda wararka AFP ayaa sidoo kale sii kordhayaan wararka ku saabsan in dowladda ay gudanayso dagaalka culus ee ka dhanka Tigreeg, islamarkaana ay qaadayso ay soo gabagabeynayso. Dagaalka Tigreeg ayaa bilowday November 2020, markaas oo ciidamada Abiy ay si degdeg ah u qorsheeyeen in ay weeraraan gobolkaasi yeeshay Tigreeg. Ayaa Ruso oo wasuurro galceliyay oo dib u qabsaday caasimadda gobolka ee Maqal, halkaas oo uu la wareegay dabayaaqadii bishii Juun. Dagaalka ayaa wixii markaasi ka dambeeyay ku fiday gobolka Amhaaro iyo sidoo kale gobolka Canfar oo ah gobol diris la ah gobolka Tigreeg oo colaaddu ay ka bilaabatay, waxuna dhaliyay wax ay qaramada midoobay ku tilmaamtay musiibo bini'aadanimo, iyada oo baaqyo caalami ay ka soo saartay. Boqolaal kun oo qof ayaa wajahaya xaalada macluula. Waxaa jira warar sheegaya in dagaal culus uu hadda dib u qarxi karo maadaama uu dhammaaday xilli roobaadka, waxaana dadka oo dhani gaar ahaan gobolka Amhaaro ka socdo ciidan aroosi iyo hub aroosi ugu dambeeya oo lagu doonayo in dagaalada waqooyiga Itoobiya ay saameyn ku yeeshaan. Waayo guud ahaan saaxiibayaal, halka aan ku soo gabagabeynayo barnaamijkeena, tan iyo qaybta kale intaan gaari doono, nabadgelyo.